واحدة عدالات مريكن كايا كرد واغضي ايدا دنبييد وكردنا هو قاميها حماس يحيى سنوار يسراكيل كريا كوا سولا لحو ديدن ييني كد دنبيين وير الكتة دبضي اكتوبر اي حماس كو قاضي وقويق اسرائيل محكمة هير فدرال ايا مدحدة حماس كو سو وقتي تدوف الدنبييد ويكو جيران شرقول كاه انتا غيرو اقب اه لو في دي اورو عرقق حيسو ششية تاسو كانت دي مشروع شرقول دي المواطنين مريكن اه يشرقول لقوم الجليني عرقق حيسدع waxay kala dacwadani ku eedaysay Iran iyo ururka Hezbollah ee Lubnaan inay taageero isugu jira dhaqaale iyo hub ay ka mid yihiin gantaalo iyo saanad military siyaan Hamas isla markaana Hamas hubkaasi wadeegsatay weerarkii waqooyiga Israel Yahya Sinwar ayaa hadda ku dhumaalaysanaya suurin laysaga diso oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala marinka Gaza waxay hore madaxiisa dil u dul dhigtay dawladda Israel waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in saddex ka mid ah eedaysanayaasha rumaysan yahay inay dhinteen eedaymaha Mareykanka ee ka dhanka ah Hamas waxa loo arkaa kuwo dhaawacay dadaalada xabad joojinta iyo hindisa cusub oo Mareykanku sheegay inuu diyaarinayo si heshiis loo gaaro taasi oo jirta waxa soo baxay walaac la xiriira in eedaymahan uu Mareykanku adeegsan karo cududdar uu ku xoojinayo taageerada uu siiyo Israa'il Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guchi waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121